قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بلغوا عني ولو آية. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كاراد وناك موضوع مانتا أن كسو قادنا إنه برنامج كاراد وناك وحاو كساب سنية هاي أما وحينو كغهد لنا علنكا علنكو een markay no dib u eegno een wuxuu la kowsaday een waagii een jahiliyada la dhigi jiray waqtiga jahiliyada la dhigi jiray ayuu kowsaday ayuu bilowday ila islaam ka hor kadibna wuu socday ila adiga een muxuu aha waqtiga haadirka inuu joogno marka waxa loo isticmaali jiray een muxuu aha maraakiibta ayaa loo isticmaali jiray oo ka gooshaysa muxuu aha een badaha iyagoo matalaye een markaas oo kale een muxuu aha een wadamo si loo kala garto iyo waxa ay yihiin waxa kale loo isticmaali jiray dagaalada ayaa loo isticmaali jiray markay meel dagaaladu ka dhacaan ayaa loo isticmaali jiray dadka ayaa isticmaali jiray waa marka waxaanu dhigi karnaa waa calaamad lagu garto shayga ama muxuu ahaa wadan lagu garto waa wax la isku garto adiga markaas waa rumuus ayaa la yiraahdaa waa calaamado lagu garto af carabiga rumuuska waxa la yiraahdaa waa calaamado lagu garto waxa kan waxay yihiin marka sidaynu ognahay waxyaalahan waxaa isticmaala kambaniyada ayaa isticmaalo wadamada ayaa isticmaasho marka siyaabo badan ayaa loo isticmaalaa marka waagii islaamka hata uu isticmaali jiray raaya marka la leeyahay raayada islaamka dagaalada markuu ku jiray dagaaladii Badr oo kale waa la isticmaali jiray marka laakiin ujeedada ugu weyn waxay tahay maanta aynu rabno inaynu fahno isticmaalka calanka maanta la isticmaalayo iyo asal ahaan iyo waqtigu uu soo maray inaynu xoogaa isla wadaagno intaas kadib sidiisaba waxaan isticmaalkoodii diiniyan diintu maxay ka qabtaa marka sida ay dad badan culimo badan ama dad badan ay sheegeen waa wax iska mubaax la yiraahdo iska banaan la isticmaali karo oo ah waa calaamad wadan ay u taagan tahay in lagu garto wadamada lagu kala garto waa wax iska caadi ah ma aha laakiin wax sunnada laga soo qaatay ama muxuu aha diintu ay sheegtay in lagu dhaqmo macnaha ay tahay waajib tahay ma ahan waa wax iska mubaax ah mubaax marka la leeyahay waa iska isticmaali kartaa waa la isticmaali karaa laakiin waajib ma ahan maana qofku inuu waajib ka dhigto ama wax sunni ah maaratay sunnada soo aroortay ama diinta ay sheegtay oo siday tahay loogu dhaqmo waajib ahaan cibaado oo kale ma ahan waayo waxaynu aragnaa waqtiyadan dambe xilligan dambe dadka calimadu waxay u isticmaalaan siyaabo kala duwan marka dadku waxaa la rabaa inay fahmaan marka hore calanku maadaama aynu niri waa wax la isku garto ama wadan ha noqdo ama shirkad magaceeda ha noqoto ama muxuu ahaa wax kasto noqotaba waa wax lagu garto ayaanu niri marka dad badan ayaa waxaan u aragnaa inay u isticmaalaan sidii cibaado oo kale oo ama wax ay diintu sheegtay oo maaragtay oo diintu tri hala sameeyo waa waajib oo kale oo dadka ka dhigtay ayaan arkaynaa marka waa wax iska banaan oo la samaysan karo dadka lagu garto wax dhibaa ma lahan laakiin dad badan ayaa waxay u arkaan sidii
wax islaamku sheegay oo la rabo in la raaco oo macnaha laga dambeeyo oo muxuu ahaa loo markii calanka Soomaaliya oo kale markaan soo qaadano oo kale waxa la dhihi jiray calanka loo istaago calanka loo istaago ee ha loo sameeyo mar walba calanka la taago ha loo istaago ee waa lagu weynaynayaa ayaa la leeyahay marka ee taas ka soo koob waxa dhacda oo kale waxyaalo kale ayaa jiro oo ay dadku ku dhaqmaan oo aan loo baahnayn inay ku dhaqmaan oo waa wax aan qatarteedu ay leedahay markaas oo kale waxaa ka mid ah midalan oo kale dagaalo loo isticmaalaa iyo kala qaybin oo kale dadkii la kala qaybiya dadkii isku nacaayo way isku dagaalayaan wala isku caynaaya marka waxaynu nari oo kale hadda Soomaaliya waxa lagu yaqaanaa calankii Soomaaliya oo buluug ahaa oo shanta xidig geesood ay leedahay oo ay macnaa ay markaas tilmaamaysa shanta Soomaaliyeed oo kale oo Soomaalidu sida muxuu ahaa Soomaalidu ku nool Kenya Soomaalidu ku nool Ethiopia Djibouti iyo Soomaaliya iyo waxaan markii NFD waxaas oo dhan ayay tilmaamaysay marka laakiin markii la siyaasadeeyay hadda intaasoo oo hadda intaan ka soo sheekeeyay haddii meel la isugu keeno oo meel ay isugu imaadaan inay Soomaali yihiin waa la wada ogyahay uma baahna calan inay wataan maaragtay isiraada anigu xaggaasaan ka imid anigu xaggaasaan ka imid anigu xaggaasaan ka imid waa Soomaali Soomaali ka sokowna waa wadad muslimiin ah oo muslim ah oo weliba calankaas marka la yimaado marka laga hadlayo waxa ka weyn islaamnimada ayaa ka weyn oo kama weyna meesha anigu aan ka imid iyo aniga aan ka soo jeeday wax faa'iido ay sameeyay Soomaali aanay calankaas oo meesha laga sameeyay wax faa'iido weyn aanu ii sameyn karo ma jiro waxa ka weyn islaamnimadeeda ka weyn laakiin Soomaali aanahay waxaan ku sheegayaa inaan Soomaali ahay waas wadan qana waynu soo ognahay caalamka intiisa kalena uu ogyahay Soomaaliya dadka qaarkood xataa ma ogaan karaan haddii calanka la tuso Soomaaliya ama xataa ma fahmi karaan qaarkood ma oga waxba kama oga ilaa loo sheego la yiraahdo waa wadan Soomaaliya la yiraahdo marka ujeedada macnaha hadda ma aanu rabno inaynu cadeyno ay waxay tahay faa'iida intee la'eg ayuu leeyahay inaad calanka haysatid faa'iido weyn uu leeyahay male waa marar caadi ah oo dadku sameysteen lagu garto ma ahan cibaado lagu yiri samey oo hadhow markaad aakhira tagtid laguma weydiinayo laguma dhahayo maxay ahaydo aaway calankaagu muxuu yahay calankaagu haddaadan Soomaali ahayn janno ma galaysid oo haddaad kaas tahay taasaad galaysa laguma dhahayo waxa ugu weyn inaad muslim tahay ayaa ka weyn waayo maanta laakiin waxaa laga hormariyay islaamnimadii iyo muxuu ahaa waxyaalihii cibaadada waxaa laga hormariyay weynaynta calanka maalin waxaa jirto oo isheeg la dabaaldego oo la yiraahdo maalinta xornimada xornimada waa wax iska okay oo aan dhib lahayn laakiin la ogaado loo baahan yahay qofka in loogu sheekeeyo laakiin sida muxuu ahaa dabaaldegeeda loo qabto ayaa waxay u taalaa ama waxay ka weyn tahay labadii ciidood oo naloo sheegay oo diinteena noo sheegtay inaynu ciidno aan weynayno in laga weynaysiyo in laga weyneeyo oo aad moodid meelo badan la isugu yimaado qarash lagu bixiyo oo intaasoo qarash lagu bixiyo sanad walbana la sameeyo xornimadana wax hadda aynu qaadanayna ma aha waa wax aynu soo qaadanay oo mar hore aynu adawgii kaga soo qaadanay laakiin manaj ahaan in dadka loo sheego iskuulada iyo meelahaas oo kale la baro waa iska fiican taa waa iska okay wax iska caadi ah laakiin in ma sanad walba wax la dhigto xaflado waaweyn la dhigto meel walba aad arkaysaa waddan kaliya ma ahan dibadda xataa ayaa laga sameeyaa taas inta la sameeyo waxaa ka wanaagsan in xoolahaas meesha lagu bixinayo ee dadka u baahan dhibaatooyinka aynu ognahay Soomaaliya maanta dhibaatada haysato in dadkaas lagu bixiyo dad ayaa jira weliba aan heli karin muxuu ahaa nolol maalmeedkii xataa aan heli karin ayaa waddankii jooga marka in meesha la isugu yimaado intaasoo qarash lagu bixiyo oo dadkin ay baahay u dhintaan diiniyan wax wanaagsan ma aha wax wanaagsan ma ahan marka dadku inay isku laabtaan ay isweydiiyaan ay isiraadaan maxaynu ku bedeli karnaa maxaynu ugu bedeli karnaa wax badan lagu bedeli karaa ayaa jiro maalintaas markii la gaaro qasab ah in la soo maalin walba la yiraahdo sanad walba la soo hortagnaado laakiin waa la bari karaa iskuuladii ayaa la bari karaa waa loo sheegi karaa dadka
dadka een imaan doona iyo jiilba jiil ka dambeeya waa loo sheegi karaa laakiin sida hadda loo wado waa nooc ma sidii muxuu ahaa dadka ku isticmaalka ee laga soo qaatay ayaa wali lagu wadaa ayaa la daba socdaa ma aha inaanu daba socono waa inaanu anagu afkaarteena la nimaadnaa oo aynu wax samaysan karnaa aynu wax qaban karnaa aynu wax bedeli karnaa ma ahan wax walba wixii iyagu ka yimaada inaynu mar walba aan annagana aan koobiyeyna ama aan ka qaadana sida la yiraahdo taqliid oo kale carabigu yiraahdo taqliid oo laga qaato ayaga siday sameeyeen oo laga daba sameeya marka waa inaynu anagu awood u yeelanaa inaan wax samaysan karno wax bedeli karno ma ahan inaan mar walba ayagu aan daba socono ayaana loo baahan yahay ee sida wanaaga ahna loo qabto ayaana loo baahan yahay marka imisa qarash ayaa ku baxay markii hadda ciidahan dhihina ee maalmahan la qabanayay bilihii lasoo dhaafay imisa qarshaa ku baxay imisa qof ayaa u baahneyd lacagtaasi inay helaan ay ku noolaadaan marka faa'iida ay tahay maxay tahay marka faa'iida ay ka soo baxaysaa inaan mar walba samaysano oo intaasoo qarsh aan ku bixino maxay tahay faa'iida aan dhihi karo ma jirto waayo xadiiska nabiga nabi sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiihi marka waxa waaye waxa loo baahan yahay qof kale inuu caawiyo wax ku bixiyo maxay ahdo si loo badbaadin lahaa dadkaas dhibaatada haysataa oo ayna heli karin quuto daruuriga oo maalinlaha ahaa xataa aysan heli karin ayay ahayd in lagu bixiyo ma ahayn in maaragtay loo isticmaalo hababkaas oo kale loo isticmaalo weliba waxaa usii dheero xafladaha la qabanaya marka la yihahdo waxaa imaanaya qoladii durbaanta wadata ayaa imaanayso waxaa meeshii ka dhacayo munkari waxbaa dhacaya looma jeedo waxaasoo dhan ayaa ka rartimaya marka ummaddu inay isla hadashaa wanaagsan oo ay isdhahaan waxaan sidan u joojin karnaa oo la iska joojiyo weliba waxyaalaha hadda aan isticmaalayno calankan oo kale calanku dadku waxaad aragtaa weliba inay isku hararaan ama arka ay xirxirtaan oo waxa waaye dadbaa safileti ka dhigtaa dadbaa waxa marar ka dhigtaa muxuu ahaay marka aragtid marka waxaad u malaysaa waxaan wax cibaada oo ilaah loogu dhowaanayo oo kale inay u samaynayaan ayaad moodaa dadka qaarkood inay maaratay ku talx tagaan mararka qaarkood ayay yidhaahdaan marka waa inay isla hadlaan diintu dadka ay diintu bartaan ay isweydiiyaan waxaan aad ku dhaqaaqaysad ma wax saxbaa ma ahan laablakaca keliya soomaali haddaan ahay laablakacan ugu badan mar walba aynu aragno markay wax dhacaan ayaa laabtu dadka kacdaa ayuu u ordaa ayuu wuxuu bilaabaa maaragtay muxuu ahaa inuu wax sheego ayuu bilaabaa inuu maaragtay ama ha noqoto muxuu ahaa waxa isagoon u fiirinaynin xaggii diinta ayuu xataa iyadoo munkar ay tahay ayaa laga yaabaa xataa inuu laablakac uu laablakacay inuu iska maaragtay iskala qabsado marka qofku inuu isweydiiyo horta waxa uu samaynayo wax manfac ma yihiin wax ummadda wax u taraay ma yihiin wax isagu manfac asigoo kaga faa'iidaya ma tahay waa inuu isweydiiyaa hata soomaalidu waxay gaartay hadda gobollo ayaa la sameeyey nin walba calan gooni ayuu samaystay calankaas gooni uu samaystay maxay tahay faa'iidadiisu faa'iidadu loo samaystay maxay tahay faa'iida anigu waxaan u arkaa faa'iido ay ku jirta ma leh dadku waa soomaali bis keliya anigu waxaan u arkaa inay tahay laiskala qaybinayo oo maxay ahdo shaabad laysa saarayo nin walba maaratay anigu xaggaasaan ka imid anigu kaas baan ahay ayaan u jeedaa taasina waxay keenaysaa khilaaf ayay keenaysaa waxay keenaysaa dagaal ayay keenaysaa isneceeb ayay keenaysaa waayo hadda waxaan aragnaa calan buluuga nin waato meel kale ma tegi karin meel waxaa jirta uusan tegi karin waa iska calan mara keliya waxba saameyn ay ku yeelanayso ma leh calan buluuga ama calan guduud a ama calan nooc kale leh haddii aan meel tago aan wato aan madax saarto maaratay aan kor u taagtaago wax micno uu ii sameynayo ma leh meel ayaan lala tegi karinba oo laysku nacaayo intaasoo naceyb ayuu keenay oo weliba caay iyo marka social media aad tagtid oo kale maarat laysku caanaayo marka qofkaas oo kale wuxuu u baahan yahay inuu ilaahay u laabto uu isla hadlo uu is yidhaahdo waxa kan maaragtay dhalinaya maaragtay fidnada wata sidaan u joojin karnaa marka qofba qof kale waa walaalkiisii soomaali ayaan wadanahay ama kii koonfur ka yimid iyo waqooyi ka yimid iyo kii etoobiya ka yimid iyo jabuuti iyo muxuu ahaa iyo soomaali ayaan wadanahay hal diinaan wada leenahay marka waxa loo baahan yahay waxa anagana anfacaya inaynu ku dadaalno aynu qabsano ma ahan inaynu waxaan maaragtay calankan waxba nooma tarayo wax uu taray haba yaraatee ma jirto wuuna kala qaybinayaa
dagaalkii ayuu sii badanayaa, khilaaf ayuu sii badanayaa. Aakhiran anigu wuxuuba ima tarayo, layma dhahayo calankaaga keenso, xagee ka timid layma dhahayo, laakiin waxaa la weydiinayaa camalkaagii, muxuu camalkaagii ayaa lagaa xisaabinayaa, camalkii aad ku samaysatay. Haddaad adigu calankaas daraaddiisii aad ku samaysay, aad ku dhibaataysay dad, oo aad dad wax ku geysatay, aad ku weerartay, aad ku dishay, aakhira waad ku sugaysaa, waa lagu weydiinayaa, oo calankaas daraaddiis adiga aad ku samaysay. Marka wax faa'iido u leeyahay haba yaraatee ma jiro, bis keliya ha laisku aqoonsadaa la yidhi. Taasna waxa waaye aqoon uma baahneedba, muslimnimada ayaa kaaga wanaagsan oo aad wadatid. Adduunyada kalena waa ku fahmaysaa, haddaad aragtay adoo labisan ama garle ama cimaamad ama wax wadatid qamiis, dadku waaba adiga calankii waa wadataa, calaamadii loo baahnaa waad wadataa, muslim ayaa tahay. Laakiin midaan kale hadda maaragtay oona kala qaybisay oo hadda soomaaliya ka jirtaa, wax ay ku tarayso haba yaraatee ma jirto. aan ka ahayn kala qaybsanaan oo soomaalida hadda weligeedna kala qaybsaneed. Hadda soddon iyo labadii sano la soo dhaafay, wax faa'iido lehu hadda ka soo baxay Soomaaliya la dhihi karo ma jirto. Waayo intaasna waxaa ugu wacan muxuu ka fogaanshihii diinta ayaan ugu wacan. Waayo Soomaaliya hadday waa la ogyahay waa dad isku wada mid ah oo dhinac walba ay isku mid ka yihiin, aysan wax ku kala duwanayn. Ani maanta haddaan qabiilkaygu meel kale ka yimid, Soomaali ka mid a adoo qabiilka meel kale ka yimid, micno mi yeelnayo, Soomaali aan nahay, waxaa naga dhexeeya diintaasaa naga dhexeyso. Inaan isku mashquuliyo maba ahaanba, inaan isku mashquuliyo aan irahdo adu xaggaa ka timid kan xaggu ka yimid maaha, laakiin inaan isku jeclaano laba qof oo walaalaha Soomaaliya oo muslim ah, intaas ayaan ugu filan. Inta kaleba maaragtay waa dad siyaasad wata, siyaasadeeya oo raba inay kala qaybiyaan dadka, ayay Soomaaliya ka degi la'dahay. Oo aan ilaahayna ka cabsanaynin, ilaahay ha naga dhigo kuwii ilaahay kuwa u laabta diintooda, iska ilaaliya waxyaalaha kala fogeeya oo muxuu aha uu khilaafu ka mid yahay, isla hadla oo muxuu rabaa qofka waxaa la rabaa inuu adkaysto dhibaatooyinka ku adkaysto. Oo laakiin inta waxa ugu weyn oo dhibaatadan haysata waxay tahay mataqaanaa diintii aan ka fogaanay, afkan ka sheegana. Qof walba Soomaaliyana maanta afkiis aad buu u wanaagsan yahay. Mar walba markii diin laga hadlayo ama markii TV lasoo hor istaago ama wada media lasoo istaagaba, qof walba wanaagaasuu ka hadlayaa. Laakiin wixii maaratay ficilkii ahaa ayaa maqan. Ficilkii wuxuu u batay wax aan wanaagsanayn ayuu u batay. Taas ayaana keentay kala qaybsanaanta maanta, iska soo horjeedka iyo isnacaybka oo maanta Soomaaliya ka jira. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwii isku laabta ee isweydiiya maxaa inoo xal ah, oo xalka la yaqaanana raaca oo ah diinta waxay noo sheegtay ku dhaqma, oo ummadaasna badbaada Ilaahay ka dhigo. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.